wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda oo isgarabsanaya ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona saaka durba la wareegay deegaanka Ceymey oo u dhow magaalada Dabayoodle ee galbeedka degmada Buulaburte. Howlgalkani ay ku la wareegeen deegaanka Ceymey ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburte Faisal Haajir Aadana iyo ciidamo u wata iyaga oona gudaha u galay deegaanka Ceymey oo 15 kilomitir u jirta degmada Buulaburte, dhanka galbeedna u dhow deegaanka Dabayoodle oo ka mid ah deegaanada uu gacanta ku haya Al-Shabaab fariisinkana uu ahaa. ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in uusan halkaasi wax dagaal ah ka dhicin, ay si nabad ah kula wareegeen deegaankaasi isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. shalay ayay ahayd markii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen halkaasi, ayna kula wareegeen Barkuus iyo Geedgalow oo dhammaantood ka tirsana degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqokori oo si weyna ugu xoogganaayeen Al-Shabaab. howlgallada ka socda maalmihii ugu dambeeya gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waxa ay kula wareegeen deegaanno dhowra oo horay uga arimin jiray Al-Shabaab, iyagoona halkaasi guulo fara badan ka sheegtay. Mariin Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.